ganacsada muuse xirsi abakar oo uu heliyay suldaan cali saleeban rashiid muuse dalab iyo xubno kale ayaa markii ugu horeysay si aad ugu jawaabay xubno hore u sheegay in ganacsada muuse dalab uu ku haysta dhul balse ganacsada muuse dalab ayaa halkaasi ku soo bandhigay cadeymaha kala duwan ee dhulkani la xidhiidha isagoo sheegay in ka badan 4 sannadood in dhulkaasi uu haystay lahaanshihiisa horena uu dhulkani ugu tala galay in masaajid iyo madarasad laga dhiso waxaanu halkaasi ganacsada muuse dalab ku soo bandhigay waraaqii kala duwanaa ee la xidhiidhay lahaanshaha dhulkani iyo kuwii uu ku bixiyey cashuurii dowladihii kala dambeeyey ee somalilan isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan ka qaadayaana ma jirto waa ku qabso kuwaadii maysida wey masaajidka haddaan idin ka warramo waxaa warbaahinta ka siiyo waa dhowrii 4 jirto dhowrii 4 sannadood ma jirtaa meeshaas maxaataas oo laygu sheegaya aniga iminkana waqaf baan u bixiy caddayntiisii oo dhanna waan hayaa dowladda hoose iga soo ashkateeyeyna way haysaa waxa weeyaan masaajidkaasi waa dhowrii 4 jirto sidaa sheegay sharcigiisana waa kaa waxaanu ku qoray 2 sannadood suwanadiisii iyo lahaashihiisi waa kuwa halkaa ku jira kaa wey waa la qaxay oo la soo noqday waa kaa dushiisa way ka arkay waa jeexjeexan yahay waxaana ku qoran jaalle muuse xisaabka yaa ku taala ayaa ku taal jaalle muuse xirsi ayaa ku qoran waa 4 sannadood waa sharcigii meesha mitirkiisina waa kukii halka mitirkiisina waa ka halkaa ku yaala waa dhowr iyo 4 iyo dhowr iyo 20 mitir kaa weeye hore halkaasaana juwanadiisi iyo sharcigiisi iyo ku dhayihi berigaa faqashtii ay bixisay ee gacanlaba waxna laga qaaday abaas guri sharcigii labaad ee dalka markay soo galay aanu siinay aanu hadda sabaynay eeu isagana waxaa waxay cashuurada u lahaa intaa ku bixinay iyo fuu mitirkiisii iyo wixii suul haddana ku cadyin iyo naqshadiisii na waa kaa isagu feerkaa saddexaad mar hore meesha ku ashkitooday innaga jaamaca la yidhaaha dabeedna waxaa soo raacay 2 qolo leeguu naga yimi yaa soo raacay 2 qolo waxaa leeyihi kol haddii isagu idin ka yimiyey isagaa ma dhulkii buu seeliyo idin keeni amba dhul buu idin keeniyay akaa ka baxay waa iskaga hara sharcigii markii la qaadayna waa laga xukumay feerkaa saddexaad ayaa isagana xukunkay idin cadaynaya oo waa kaasta 2 nin nimuu qaracay waanu dhintay feerkii cadaynayay waanu saxeexay inuu meeshaa kol haddii sharcigii uu ninkaas ku yeelan waayey oo uu muuse yeeshay inaan qaraayo iskaga haray bal haddaa kiiska geysteen waashka tooteen bad meeshii laydiin joojo dacwadii la wado maxaa haddana dowladda hoose ku maagteen annaga sabxaan nagu maagteen hadalada sa idinka soo baxayay dan wax dhandham iyo maaha muuse biixow hiili hiili waa lahayda hiili oo waxaad u hiilisaa ninkaas waa reer sanice u hiili ya oo haddii muxuu geedana wax la qabo oo uga hiili dadka ayaa madaxweynuhu baga dayara xun intaasoo nin waddanka joogto oo xaakida maxaa aflagaadadiisa gaarsiiskiisa maxaa idinku waxdaa waxaas waa nafta isku xoqsoo maaha oo dadka wax beena u sheeg been iyo rubinyo kala tage waxa waxaa ku helaysaan ma jirto sharcina weyn kii waayey masaajidka iskaga taga anigu waa tagay waa beydilahay iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cali Saleeban iyo Rashiid Muuse Dalab
oo iyaguna tilmaamay lahaanshaha dhulkani iyo sida la doonayo in laga dhiso masaajid dhulkani. Waana Sultan Cali Saleeban ku baaqay in dhulkani loogu talagalay masaajidka laga daayo in la geliyo muran, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: halkan maanta waxaan ku cadaynaynaa masaajidka ku yaalla daami iyo madrasada halkan loogu talagalay. Ummadda xaafadda, dadka xaafadda degan baanu aynu waxaan u aqoonay Xaaji Muuse. Haddii ay dhacday wax cid kale xitaa inay wax ku leedahay, meesha waxaa loogu talagalay masaajid waana waqaf. Ilaahayna waxba kama qaldamaanay, waxay u imanaysaa aakhiro ciddii lahayd. Anigu waxaan ku talin lahaa masaajid iyo madrasada haday tahay waqaf Ilaahay tahay in rabishka laga daayo. Sidaa Xaajigu sheegay, war dhulka masaajidka faraha uga qaada oo ku samra. Haddii loo xukumay oo dowladda isla tagteen oo laydin dhexdhexaadiyey oo dhexdii ay dadkii dhexda ahaa u xukumeen iyo xukunkii Xaajiga, kan dambe soo socdana suga. Laakiin intaanay xukunka baana gaadhin, adiguna ku samro waxaa Ilaahay u bixiya. 8-9-2000 ayaa ugu dambeyntii lagu kala baxay meesha ninkaasi intuu tacwooday, oo dabadeedna markii masaajidka la bilaabay 8-9-kii ayay hadal ka keeneen. Dowladda dhulka siduu kusoo gelay baa la weydiiyey, dadna waxaa lagu xaleeyey, waxay yidhaahdeen nin baa naga iibiyey. Xaajigana siduu kusoo gelay baa la weydiiyey, xaajigu wuxuu dhulka aniga dowladda horaa siisay. Marka ayaa kiiska halkaas kaga xidhmay, waxaa dacwadii wada galay xaajiga iyo ninkii ay yidhaahdeen dhulku naga iibiyo, ninkii keena baa la yidhi. Ninkii sidaa dhulkii laga waxo faylka laftigiisu waa kii hore waxaa ku cad, xataa magii odayga ku cad, waa taaga ku caddahay. Jaale Muuse Xirsi Abukor ayaa ku cad, waaxda gacan liba ah waad dareemi kartaan xataa inuu kii hore yahay iyo biraha ka muuqda. Marka faylku waa kaa faylkan cusub waxa weeyaan kii dambeyntan wada ka soo galay oo dhammaystiran isna oo cashuurihii iyo wixii odhana